howlgalladan way socon doonaan insha allah, waana la wadi doonaa iyadoo cadowga uu maxanku yiraahdo isku dayayo. Waa jeneraal axmed maxamed cali suutareedisho, taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed. waxa uu ka warramayaa howlgallo kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xooggu ay ka sameeyeen deegaano ka kala tirsan gobollada Gedo iyo Hiiraan oo ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Hirshabelle. ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalladan ka fuliyay tuulooyin hoostaga degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo iyo tuulooyin kale oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayay saraakiishu sheegeen inay kula wareegeen tuulooyin dhowr ah oo gacantooda horay uga maqnaa. jeneraal axmed maxamed cali suutareedisho, taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo howlgalladan ka hadlay ayaa sheegay in si wada jir ah howlgalku ay isaga kaashadeen guutada shanaad ururka qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka iyo ururka 52-aad oo ka tirsan ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed. waxaan ula hadlaynaa meediyaha wax kale maahan ee qaybta 72-aad ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed. waxay ku jirtay howlgallo, welina way ku jirtaa, wayna ku jiri jirtay. howlgalladaas hadda waxaa igu dambeeyey kii oon maanta lagu galay dhankaas maxanku yiraahdaa dhanka Hiiraan, laguna qabtay deegaano ka mid a maxanku yiraahdaa degmada Beledweyne, sida maxanku yiraahdaa deegaanka Baar Dheere iyo tuulooyin kale hoos yimaado. shaqadaasoo ahayd shaqo aad loo qabtay oo guutada shanaad qaybta 20-aad iyo ururka 52-aad ciidamo ka mid a ay qabteen. howshaasna waxay u dhacday si wanaagsan. operationaduna ma ahan kuwa maxanku yiraahda hadda soo bilowday, waa kuwa hore u socday, haddana socon doona insha allah. sidoo kale waxaa howlgallada wax ka uga jiray macawisley niman la yiraahdo oo maxanku yiraahda annagu maxanku yiraahda howl wanaagsan la qabtay qaybta 20-aad, shaqo fiicanna qabtay, sida kuwa balcadka hadda galay maxanku yiraahda oo hawsha ka qabtay deegaanadaas. maxanku yiraahda sidoo kale waxaa jira macawisley kaloo degan iyadana meeshii la yiraahdo Farlibaax oo ka tirsan deegaanka gobolka Hiiraan, ka tirsan deegaan aad iyo aad u nabdoon oo cadowgana laga seefgareeyay ah, oo ay nimankaas ka shaqeeyeen iyagoo kaashanaya guutada shanaad. howshaasi howlo badan waayey. sidoo kale dhanka Buulo Burte shaqooyin badana laga qabtay, iyadana maxanku yiraahdaa macawisleydu shaqo badan ay ka qabteen iyagoo kaashanaya ururada degan halkaas. sidoo kale waxaa kaloo jira ciidamo kaloo macawisleya oo qaranimada u shaqeeya oo sida maxanku yiraahda Jalalaqsi oo kale shaqo badan iyaga qabtay, iyo kuwa degan Xaaji Cali oo howl badan qabtay oo ilaa iyo deegaano ku dhadhow masaajid Cali Guduud gacanta ku dhigay cadowgana ka saaray. Cumar ku xurbaynta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.